ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed Soomo ayaa maanta magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ku qabtay dood looga hadlayay maalinta haweenka adduunka iyadoo mawduuca sanadkan uu ahaa tiknoolajiyada faa'iidooyinka ay u leeyihiin dumarka iyo gabdhaha iyo dhibaatooyinka sidoo kale ay kala kulmi karaan aaladda digitalka doodan way maalgelisay hay'adda UNSOM ee qaramada midoobay ayaa ka soo qayb galay gabdho u dooda arrimaha haweenka urrada dhalinyarada qabiiro dhinaca tiknoolajiyada iyo xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii ka qayb galay waxa ay aad uga doodeen sida ay lagama maarmaanka u tahay in gabdhaha ay xoogga saaraan sidii ay u fahmi lahaayeen faa'iidooyinka dijitaalka ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka kaga imaan kara faham darida un meel kasta weyn oo reesada ay shaqooyinkii weyn in diidinye digitala liin sii guuree dhowti foolayn in ku guuree una meynin baanyeenti nafsadaana ka talana un is dhiirigeliina iyo naftirshoona dhiirigeliyan waayo meel gabar aan ka hormaarna wiilashii hormar may ka deero meelkan ma hormaro lugtan ay ka jiidasiyeen reed lan jiidasadiin kuriga xisaabtama oo aan gabar ha ku wadida hege gabartaad ha wadato baadiya ku wadato shan tobola baraan iyo naftirshaba ee naftirshaba la baraan meelin shal hero male meelin shal tobow male gabar meelayaan ka hormarneen may ka hormaro fiiri adduunka siyaasado oo la promote gareey oo equal gender equality ku mid ah taqoon eto may la kaalay gabar shileed oo inta aan ka jarta may gabar shileed aan man ka jarta aada walaal in sheega soo diyeen fahmaan aad hormar madiras gabartida information kaad hayt hobby aan hayna madiras hormar walaal hobby saasato haaska hobby jahilatada madiras digital aya la jooga xilligaaga la jooga hadii aad fursad u hesho inaad barato laakiin in loo abuuro horto hadaan loo abuurin oo kale su'aalaha kale gabadhan aniga hadda 12 sano aan dhigaa computer qofka iigu dhibka badan ee aan rabo inaan wax baran gabadha waan inay wax baratana waa rabaa sawta maxay tahay hadii qofkan ajnabiya kala tihiin mararka qaar muuska wax laga yaabo inay gadaal gadaal u qabato marka adiga ma la qaban kartaa lama qaban kartaa in horta la abuuro meel iyaga u gaar ah oo lagu soo saaro kacdoon in la sameeyo kacdoonkaas wax ka yar oo ay wax ku baran karaan ma jiraan isla shan sano soo socoto in isbeddel muuqda dhinaca gabdhaha laga heli doono hadda waxaa jira xafiisyo gabdhaha ay maamulaan NGO-yo gabdhaha ay leeyihiin urur gabdhaha leh u qaas ah oo ragdan aan ku jirin min maamul ilaa iyo maareeha u hooseeya ee gabdhaha yihiin insha Allah waan rajaynaynaa xarumo oo tiknoolajiya oo gabdhaha ay saraaxo ku dareemi doonaan culays la'aan si nadiif ah aroosida xataa qaar inay gabdho duubi doonaan oo aan ajnabi soo geli doonin insha Allah ta'ala waa ku guda jirnaa gabdho badan oo hal dooro oo Koonfur Galbeed ah jira oo aqoon yahana ah oo dhinaca diiniga iyo maadi ka dhisan ayagana waa la kaashan doonaa marnaba wiilashiinana kama maarano oo wixii talo iyo tusaale ah oo gabdhihii lagu taageeyay oo gabdhihii lagu dhiirigelinayo Ustaad Faisal oo kale Ustaad Naxaa oo karo kale insha Allah ta'ala waa kaashan doona aqoontooduna kaga faa'iideysanayna dhinacyada wanaagsan gabdhahan waxaan rajaynayaa in ayagana meel walba ay imaadaan ina maxaa la dhaysay manaarka iska qayb qaadatid oo lacag lagu siiyo muhiim kuma ahan laakiin meel waxaa jira inaan lacag adiga ku bixisid u baahan oo aqoontaada ku kordhisatid oo kista inta fadhiisid waqtiga ka qasaaray hawlo badan aan ku qabsan lahayd laakiin waxaan la raa marka inta ka laabanayso ugu yaraan saddex su'aal iyo saddex jawaab oo kale inaan maskaxdaada u la laabatid waxyaabo badan waxaa jira oo hadda xaafada kaaga halaa qaarkiin ciyaal ay ka soo tageen qaarkiin inay xanuunsiin laga yaabaa qaarkiin shaqooyin ay ka soo tageen laga yaabaa laakiin waxa uu imaaday horta hadafka u socotid maxay tahay maxaa soo faa'iiday maanta hal doora imaaday barnaamijka uu soo qabanaysay iyo ururada saxafiinta haweenka maxaa ka soo faa'iiday sanadka dambe markii lagu soo waco oo barnaamijkan laga soo qayb geliyo sanadkii hore su'aashaas aan qabay isla su'aashaas sanadkan taagan waay say ku dhacay inaad dhahdaa maskaxda inaa maashaan inaa maskaxda ka shaqaysiisaan qof walba waxa tahay cidka ugu jirta si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta